السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجستيال ميلكستو أتشوكتان سودة وادا عاوة لابا قضب أيان عاوة رنتي دول استاقي دونا عارتا كواد محابي استيق البحانتي و هبين بميلا لابحيو هرقيسو كوحونا نماكا عادوغا جمادة أرقى حسادة سنة بقعان توقو تشري و هبين بهبين ككدن بيسا أرورتيسا وحاوي مركز صلاة الصبح إيجيدي نيلا كالاقرتو لا بحيو ميل الجين على جرناي وأني كل واحد إلا لا بحه سارة الصبح إيش شلي حكم بني دكسينا يا إن شاء الله يحق عصمان أجدعي وشيت كم حابيست إلا لا بحيو قلب كاسي ودول استاج دونا وربنا ويدك هاي حق بدن وأيضا نقول إن شاء الله وركب بقدر تان أريت على بعض وركب حالي صوب حي حالي هبين مدي أيضا كي مصبيه ومالت لويد وجي ماشي اللي يرهدو إثيوبيا الوس توبري إن قارنا أيدنتين قارنا أيدهاو عيهن هاوش هاسي سيدا كود عالي إدا ويرارتاي إيو واحكا سوكرني قضب كاسينا وحوك بدن بها الرادية إيه دحو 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 الرادية حوك تاسي ودلو داقية إن شاء الله حايدك أصلا نايلا سيشار قريسان مقالكن وان لايك سارتان سبسكراب ترامان يوتيوب كن بيج كن الفلو يلايك سيسان مقالكن ميل ليرات كتورتان حابيس بورتا ينا حران إنك استوى أنا بنين لكن دي نكو هدو عدو جانا عدو كذا كشرو ده وا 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 ومهم إن حقت سلسلة أنا أقول بقى حقيقة عباس عن أذبان وجوه رهيارته محابيست أذبان وجوه رهيا والرادية حقه هذا عفمات كده حالة دودة ويوح أوجه هنا هنا الجميال مجاهدين كوي ديال كل وقبتي إيو كوا كلا هيبتا داروس ما إلبا كحر محبسي ده وين أرتا دجال كلاس النروها داروس مع إيرو ربو النروها سببته هو تيلا شهر جيسة يج مثل إيران مديرة وحب هي و و و وحي هاين داروس بهاي حبسي ده كذا كتير هل كذا كتير أوف كيلو قرط تبع إنه داروس ده حبسي ده اللي بيحن شري دمبيه يكيس من اللوس بنشر دجال كاس النروها ما أنت ويران شم بقول لح بقول ومحبوس بالله يا محابيس تاسي سيدا إيشي مالنتا أي قمئن ومالنتي دقالك قوش عاديس 25 أوسوي مالكا يوقتا يرغل وقوها يو ور كوكو هايستعادو غا انتا سو محابوس لغاها يو محابوسكو وحاو كسا عدا وكدقا وكنقا عدا وقلبو يقدقا وين قف ساقا ديقي سال حاوي محابوس كلاسي الله يو بورتا كسا عدا لكن مالنها وحاسو بحيسي إن محابيس تي للابها يو waxaan ogeyn عبد الرحمن umal oo dul baxanta oo Khalid Habrawaah oo la xiray dagaalkii koor dhawr habeen koor waa ka hadlay ninkaasi warkiisii wuxuu ku soo ururay gabiley baa la geeyay nama saad musaabana qaatay xabsi gabiley baa la geeyay heerkiisu kama warhayaan ehelkiisu kama warhayaan telefoon looma ogolaan contact inuu la xiro lama ogolaan ninkaasi nolol iyo geeri meel ku sugan yahay lama garanayo laakiin wararka rooman iska wax sheegayaan إنه جميل كحري. وأنا كعلماء ها وأنا كشيخ ها سوور كسائر جدًا وأنا كهذا اللي يرداوي. مدة أفر سنة الله يستاو حنا لقوه يستاو عوي. هالجيسو من العامد كفرتين من العامد يمر كفرتين إني ما كلاه إساقة أيو سوق كحري أقون تيسي مركل أركي كيس بلوس ميوارين جاهز عليه. واحد دبي أقولين مرتفت. والبهان تاتها بالقحر والبهان تي والبهان تاتها يدارو يهرتبة تاتها بالقحر. نيجاسي سل إيران ميلو دقل لما يقان إنو نولي هاي إنو وحوي جيريو دي إدوار كهي سمي جرتو حوك تانو هاي نوعوي نيجاسي إن اللي يري جيلي بقى لقيي إد حقل إن شكرتنا ما جرتو لكو وراركو سيد أي أبادين يرومان إسكاوي وحالي شاي مركي قاضيين وقراعين وشردلين حلي قاي دادك لبحانا وصلاة صباح وي قفو مركو صلاة دوغو وقيدي وحوي وحدي لكو قفلة كالاقرتو oo qoraxdu aanay soo bixin ba qofkay tiil dilo biyo ku qabool ugu shubaa xawel la jirdaa oo la labaha maanta yaa idin wadaa nin la yiraahdo Saciid Hurre oo aad sawirkiisa u jeedaan oo nin dul baahanto oo ugaariyahan oo hadeel ku Nuur Axmed ba xabsiga laga labaxay waxa la leeyahay hadeer waxa la geeyay Madeira laakiin cid xaqiiqsin kartaa ma jirto salaadii subax shay ba la labaxay hada moqti arintan markan waa raadiyo qorshayaashna ninkan markaan hadda kor TV uu ka hadlay oo ninkii oran jiray dadkay waa la jir dilaa maalinta waa la qabsaday waa la jir dilay
dadka waa laga qarinaya meel gooniye tii lagu yeebay Al-Shir Dilal Abuusa si aanay u hadlin muqaalka uu maalinta duubay nin baa ka duubay askarta kamida dheer buu gaaray muqaalka dhibaato weyn buu geystay in markii dambe isaga la jir dirro imika sharay aroor salaad subax ayaa la baxay dadku waxa leeyahay ma dheera la geeyay iyaga dhexdooda baa la xiriiray dhexdoodii baa la xiriiray waxaan in maxaa keenay magaalooyinka habar awal in maxaabiista la geeyo waxa la sheegay hadda qorshe wadaan hargeysa horta waa ciriireysa muuse dagaal buu diyaar garoobay dhexdooda hargeysa in lagu dagaalamo inuu badan tahay ay doorashooyinka waxa isku dilaan marka maadaama maxaabiis habar awal ay xiran tahay maxaabiis saarti waxa la geynayaa magaalooyinka habar awalku ay degan si madax furasho looga dhigto wiilasha habar awal ee ku xiran magaalada laascaanood xarunta dawladda ay sii qaadato qorshahaas hadda wadaan maxaa keenay in maxaabiista magaalooyinka habar awal la geeyo maxaa keenay waa qorshahaas weeye marka iyaga xuduraan dhexdooda aan xogtaa ka helay si berrika ma hadii dagaalo dhaco xaaladu si badasho hargeysa qayb looga qabsado waxa weeye ay maxaabiistaas ugu gorgortamaan taliska muuse bixi khawaarijta argaxsada sana isagu cidda kaliya uu ka fakeray awey waa wiilasha habar awal uu ka samri laayahay ragga uu doonay inuu madax furashada ku furtan waxa weeye garka yoolka ka mid a ninkii kale ciise muuse ka mid a niman badanoo habar awal saraakiila ka mid a lahayo iyo ciidan badanoo askartiisiiya kuwii habar jeclayo kuwii garxagsisiyo kuwii arab iyo isagu dhan kama laha kuwaas dhaza maara isagu waxa weye waa nin habar awala weye hor waa fiican yaaba hadduu ka fakeray habar awal war ninkuma mabalitaba hadduu reerkiisa hadduu reerkiisa noolaysanayo anyway waxaa rabaa dadka maamulka dowladda ay sikhaatumo inaan fariin u diro maamulka waxaan leeyahay dowladay esa sikhaatumo maxaabiista waa ku dayacayiin xabsiyada cid ka warhaysana ma jirto maxaabiistu waxa ay dhagartaa ula kulmeen waxay xabsiyada ugu jiraan waa nafaheenna waa jiritaankeenna waa dowladnimadeenna wey iyagoo difaacaya kuwa hore ee dagaalka beforka la qabtana dembiyaana gelin baa lagu haystaa dadka qaar xitaa dilalgeysan baa la haystaa faamilkayaa kamid dadka ku xoran dala kuurayahay madheeraya argeysa faamilkayaa kamid a arrin baa rabaa inaa idinka sheekeeyo iminka waxaa ku xoran madheera iyo hargeysa in maalinrada aniga la xamiya waxaa la qabtay dagaalkii kahor baa la qabtay maxaa nimankaa lagu haystaa mataqaanaa waxaa lagu haystaa cabaas madani bay ilmaadeer yihiin wakaaladii afka dheeree afnugaal media bay la shaqeeyaan cabaas madani bay ilmaadeer yihiin baa lagu haystaa laba xukun baa dhacay dembiye marbaa dil lagu eedeeyey oo dil la saaray dil aana geysan waa goortan kale waxa tonatoni wey arrin dilkii waxa qofna dhiigu soo qabin lama saaro arrinta way iska dhammaatay markii dambe kiis waxaa lagu soo ogay inuu cabaas madani la shaqeeyo laba jeerba xukuumadu dhaceen bishii noofembar 2022 iyo bishii february 2023 bishii noofembar sanadkii 2022 xukun baa dhacay kuwii aniga ilmaadarada ahaana sideed sanaa lagu xukumay anigu cabaas madani oo maqan weli dhacday cid naguma warrabin anigu cabaas madani oo maqan 10 sana laygu xukumay marka meel hadda kahor idima sheegin waa turu weyn qof kastana oo yareer ee sikhaatuma weliba dee la socdo xaalad february 2023 xukun labaad ba dhacay maxkamadii markii feelkii saa loo firiyey cabaas suleymaan jaama ina ubax maxamed xaashifoyaan waxa weeye reer laascaanooda yurub ku baqan waa kicin dowlo waa qarin duumisnima lagu eedeeyey ninkaasa ilmaadeerihin ilmaadeerihin baa lagu haystaa ilmaadeerkii buu la shaqeeyaa xukunkii mar labaad kii markii hore 8 sana lagu xukumay markii dambena waxaa lagu xukumay 2 sana ka dhimaan 6 sana ka dhigaan anigana 10 sana lagu xukumay oo aniga meherayaan horta aniga horta weliga muu tegayaa dadka noocaas weeye dembiye aanan gelin baa loo haystaa dadkii dagaalka ka hor kuwii lagu xiray dembiye aanan gelin iyo dilal aanan gelin baa loo haystaa dadkaas weye dadka horta ku xira maamulka waxaan leeyahay dowladda khaatumo waxaan leeyahay mandatka idinkaa u haysta maxaabiista inaad ka warhaysaan oo sia uga warhaynaysa waa inaad meesha caalamka hay-adda DRC iyo waxa weye bisha cas kuwa idin imaanaya international community waa inaad statement ka qortaan waa inaad gudbisaan waayo waxaa sharciyad ma haysataan adduunka caalamka maanta la macaamilaysaan maxaabiista in la garaacay in la jirdo in hadeelba lala baxo waa inaad u gudbisaan beesha caalamka oo aad dacwad ka gudbisaan maxabuusku sharfu iyo xurmuu leeyahay wiilasha inoo xidhan ee harti leh ee ku xidhan madheere iyo hargeysa waxay u xidhan yihiin waa haynteenna weeye waa midnimadii iyo iskuduubnidii harti muujiyey ee daarood muujiyey ee aanu cadowga kaga adkaanay weeye
wax ka lagu baahisto maanta sharciyad ma haystaan hadalkina la dhageysanaya waa in laga warayaa wiilashaas oo la xiriiraa oo waxa hadii qolanka aad sabay weydaan da way laga jaraa kuwa laas aan ku xiran way in biyo qabo helay kulu arorto lagu shubaa way la kululeeyaa sa iyaga lagu qireeyaan waxa way hadii la kuuray ehladooda ay dhahan waranaga waxa way anaga ag fiiri dibka wiilka maxbuuska harti hargeysa ku xiran la gaarsiyo way ka laas out way laga jaraa aysan hayn dacwad gudbiye oo beesha caalamka gudbiye oo dadkan maamulka idinka dawladda gacanta ku haya maxaabiista ayaa la dayicin way laga fakaraa niman haliyeeya ku jira niman qaaliya ku jira niman geesiyaala ku jira niman dartan waxa weeye god madow bay dartan ugu jiraan arrintaas maamulka xukuumadda dawladda baan arfaysahaan iyo talahaan u siinaya in laga warhayo maxaabiista ilaahay insha allahu ta'ala gacanta cadowgana waa ka soo deyn doonaa insha allah hana walwalin hana walwalin hawalwalin 500 oo wiil oo idoora laas aanu xabsiga hoos fadhiya noowul hadii biyo kulul ku shubo kulaas aanu biyo kulul ku shubi doona hadii la jirdilo kulaas aanu ma yeyn laga tarin doona asaas u yahay qolobka waan laayay intaas ku soo gabagabeynaya nimankaasna sidaas ay maxabiisto la baxayaan habar awal dagaal baa ku soo wajahan waxa way magaalooyinka habar awal ayay doonayaan inay ku guuraan maxabiista si ay madax furasho uga dhigtaan kuwa habar awal ilaa saacad ku xiran garaadsi arabi habarta alay waxa iska yelo waa muwaadiniinta darajada labaad xalay baan sheegay sabaroon iyagu waa isku kuriid waa danita labaad weeye ma la oran jiray qoryaha sabaroonka iyo bas saka sistashi shiba maanta waxa soo dhacay beesha isaaq ahayd baa xitaa isku sii dhex dulman wixii aan habar awal ahayn ma qadeeyaan marka qodobka waan laayay ku tiigaali maayo arrinta dawladda aanu dareen farinta insha allah qodobkan kusoo gabagabeeyay waxa weeye maxaa ka dhacay Itoobiya xalay magaalo la yiraahdo Balati oo ah magaalooyinka amxaarada oo ka tirsan wadanka Itoobiya maalintii waxaa la geeyay 400 oo askari oo tobar loo qaaday hadda kooban barnaamijkan ku baahiyay waa arkay waxaa la leeyahay 2000 askari baa lagu tobaray xukuma jiraan wax ka jira ma jirto xiriir baan la sameeyay dad arintaas xog fiican haya waxa la sheegay